maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay baarayaan sababta soo celisay in dab uu qabsado gudaha suuqa weyn ee bakaaraha ee Muqdisho. Guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ee baarlamaanka oo sheegay in si dhow ay u shaqeyn doonaan guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kalfadhigii afraad ee baarlamaanka aqalka sare. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shaaciyay in maamulkiisa dhowaan uu ku shaqeyn doono magaalada caasimadda ee Braawe. Wasiirka difaaca dalka oo shaaciyay in madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo degmada Afmad uu kula kulmay shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha degmadaasi. Wararka dibadda ee duurnimada shabeelladayaasha waxaa ka mid ah Mareykanka oo bilaabay in ciidankiisa uu kala baxo dalka Siriya, iyo qaramada midoobay oo ka walaacsan dagaallo ka bilowday dalka Yemen. Waa duhur Jimcaha, taariikhdu ay ku aadan tahay 11ka bisha Janaayo sanadkii 2019. Warkaasi oo dhan duhurnimadeen waxay noo hayaa wariyaha Cabdullaahi Cusmaan Cadaani. Aad baad u mahadsan tahay Nuuraddiin Xasan Ibraahim Shardi. Kulanti wanaagsan, Jimco wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay baarayaan sababta soo celisay in uu dab qabsado suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdullaahi Tuulax, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inay baarayaan waxyaabaha soo celceliya gubashada suuqa bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye Tuulax ayaa tilmaamay in dibkii xalay ka kacay suuqaasi uu baabi'iyey hanti badan oo ay lahaayeen ganacsata Soomaaliyeed, waxaana uu Xuseen ka maamul ahaan ay xakameeyeen dabkaasi kana hortageen in uu sii faafo. Dabkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa xalay fiidkii hore uu ka kacay gudaha suuqa bakaaraha, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo hudheyda, kaasoo geystay khasaaro hantiyadeed weli aan la shaacin inta uu la egyahay. Guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ayaa sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Khayre. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Shabeelle Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakkil. Senator Ahmed Macalin Cumar Ahmed Nadir, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare ee dalka, oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere, kuwaasoo ka kooban 11 xubnood kana shaqeyn doona badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in muhiim ay tahay in xilligan dalka laga hirgeliyo guddi shaqadaas qabanayo, wuxuuna intaa ku daray in lasoo magacaabay waqti dalka u baahnaa. Runtii guddigan waxa uu runtii uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii wuxuuna muhiim ugu yahay hantidii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen, oo laga yaabo in si khalada loogu tagrifalayo ama si khalada loo haysto inay ku soo celiyaan gacantii dawladda, ku soo celiyaan dawladduna ay tahay adeegihii shacabka Soomaaliyeed. Runtii aada iyo aada bay taasi ay isleenahay, muhiim bay ugu tahay shacabka Soomaaliyeed. Hantidaasi la soo celinayo waxaa ka mid ah hantidii shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayay, sida dhammaan goobihii waxbarashada oo kaleeto, ama ha ahaadaan kuwii jaamacadaha, ama kuwii ha ahaadaan kaleeto maaragtay caafimaadka, ama kuwii farsamada, dhammaantood goobihii waxbarashada oo dhan inay gacanta shacabka ay kusoo noqoto oo ay dowladda gacanta kusoo celiso, runtii aada iyo aada ayay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah goobihii isbitaalka shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayay, runtii waan isleenahay guddigaanina inuu wax ka qaban doono meelahaas oo dhan uu wax ka qaban doono. Annaga guddi ahaan, maadaama aan guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada aan hayna, guddigaani aada iyo aada baan usoo dhaweynaynaa. Xiise gaara buunan loo leeyahay guddigan uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu magacaabay. Sidoo kale, Senator Ahmed Macalin Cumar Ahmed Nadir ayaa muujiyey inay si dhow ula shaqeyn doonaan
ayna ka gacansiin doonaan sidee dib ugu soo celin lahaayeen hantida qaranka gacanta dowladda Soomaaliya. Waxana uu sheegay in xilligan hantida qaranka qaarkood ay si gaar u isticmaalaan dad Soomaaliyeed. Waan isleenahay runtii hantidaasi soo celinteeda inaan qayb ka noqono, mana rabno annaga in hantida soo celinteeda in shacab Soomaaliyeed oo kaleeto in dhibaato lagu gaarsiiyo, ma rabno. Waanan isleeyahay inay si maaragtay taxadar lahoo fiirsasho badan leh in maaragtay hantida loo soo celin doono. Si gaara baanan annaga guddi ahaan markii la yidhaahdana ilgaaran ku eegaynaa sida maaragtay loola dhaqmayo shacabka Soomaaliyeed. Waa suurtagal waayo in shacab meel ay muddo badan iska deganaayeen oo ay isleeyihiin maanta dowladdu uma baahno, dowladdiina ay u baahan tahay inay maaragtay ay wax ka dhici karaan. Laakiin shacabka waxaan isleeyahay ha u dhaga nuglaadaan baahida shacabka ay qabaan waxaa ka weyn, ama shaksiyaadka ay qabaan waxaa ka weyn shacabka Soomaaliyeed. Waana xaaraan oo Ilaahayga casa wajalla ah hantii dadweynaha Soomaaliyeed ka dhexaysa in qof ama labo ama wax lamid ah inay si gaara maaragtay ay u haystaan ama ugu macaashaan. Wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa lagu magacaabay guddi ka koobnaa 11 xubnood kuwaas oo ka shaqayn doona badbaadintii hanti soo celinta qaranka. waxaana xubnaha guddiga u badan wasiira ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana guddoomiyuhu ah wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Bare. waxaana xubnaha guddiga ka mid ah xiriilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka guud ee qaranka, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. mahadsanid mutawakil. kalfadhigii afraad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa soo xirmay sida warkan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki. qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa lagu sheegay inuu xirmay kalfadhiga afraad ee aqalka sare. warqadan ayaa dhammaan senatarada aqalka sare loogu sheegay inuu xirmay kalfadhiga afraad isagoona dib u furmi doono 10 Maarso ee isla sanadkan, sida lagu qeexay go'aankii guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare kulankoodii 14aad ee qabsoomay 5 bishan Janaayo. go'aankan ayaa loo cuskaday qodobada 74aad iyo 23aad ee dastuurka ku meelgaarka, kaas oo qaba in goluhu sanad kasta uu yeelanayo laba kala fadhi, mid kastana uu socon doono muddo 4 bilah. kala fadhiga afraad ee hadda xirmay ayaa ka duwan sidii loo soo xiri jiray, maadaama marka uu furmayo iyo marka uu la soo xirayo intaba loo qaban jiray hab ka duwan sida hadda dhacday, iyadoona xiritaanka iyo furitaanka ay ka qayb geli jireen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. balse intaas oo dhan ma dhicin, waxaana kala fadhiga afraad ee aqalka sare maanta lagu soo xiray warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi. dhanka kale, kala fadhigan maanta la soo xiray ayaa ku soo aadaya xilli weli aan xal waara laga gaarin khilaafka u dhexeeya labada baarlamaan, iyadoona dhowaan xubnaha aqalka sare ay si toosa xiriirka dhanka wada shaqaynta ay u jareen baarlamaanka aqalka hoose. halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Mareykanka ayaa bilaabay in ciidamadiisa uu ka saaro gudaha dalka Siriya kuwaas oo dagaalo kula jiray ururka Daacish ee ka dagaalama dalkaasi. afeenu hadlay isbahaysiga uu horkacayo Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu bilowday qorshihii ugu horreeyay ee ciidamada Mareykanka uga baxayaan gudaha dalkaasi. ciidamadii ugu horreeyay ayaa waxay ka baxeen saldhig military oo ku yaala gobolka Haaske ee dalka Siriya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga dowladda Mareykanka. madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa dhammaadka sanadkii hore waxa uu sheegay in gabi ahaan ciidamadiisa uu ka saarayo dalka Siriya oo ay weli ka jiraan colaado xoogan. ugu dambeyntiina, qaramada midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay weeraro hor leh oo ka bilowday gudaha dalka Yemen. war qoraalaha uu ka soo baxay xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay ayaa si kul loogu cambaariyay weerar loo adeegsaday droonis oo kooxda xuutiyiintu ay ku dileen askar ka tirsanaa militariga dowladda Yemen. wakiilka qaramada midoobay ee dalkaasi Martin Griffiths ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qaybaha isku haya dalka Yemen looga baahan yahay in ay joojiyaan
weerarada iyo dagaalada ka socda gudaha dalkaasi. Warkii duhurnimo aad kala socoteen dhegaystayaal shabeelle Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Cadow Seege waxay dib uga heli kartaa internetka radio shabeelle.com.